qaybaha kala duwan ee bulshada weynta ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Niigabiilay ayaa maanta waxa ay fikrado kala duwan ka dhiibteen heshiiskii kama dambaysta ahaa ee xukuumadda Soomaaliland ay la gashay shirkadda DP World ee ay maalgelinaysay dekedda Berberada. Waxaan ka rajaynaynaa in sida ugu ballaaran ay u saameyn doonto shaqo abuuristeedu ay u wada gaari doonto Soomaaliland. Marka waxaanu leenahay waanu hambalyeynaynaa heshiiskaa shalay intii u dambeysay la saxeexay ee la dhammaystiray. Waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliland. Waxaanu leenahay madaxaaga iyo mujaahadaba Alle ha raajo, waad mahadsantahay, waanu kuu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waxqabad aan la koobi karin ayaa xukuumadda kulmiye eed garwadeenka u tahay ay ka qabatay waddanka isbeddel weyn. Waxaanu imagaa higsanaynaa wadannada adduunka dibaddaynu higsanaynaa, hadday dhismo tahay, hadday waddo tahay, hadday wasaarada tahay, wax walba boqolkiiba boqol nowday. Waxaanu leenahay guul faa'iido leh ayaa ka soo hoyday. Waanana kugu hambalyeynaynaa, waanana kugu garab taaganahay annaguna insha alla bismillaahi kariim. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliland, qof kastoo muwaadila oo qalin jabiyeyba inuu halkaa ka shaqo geli doono. Dekedda iyo go'aanada xukuumad ay ku qaadatay in la maalgeliyo shay la yidhi waa la horumarinaya oo la cadeeyey oo golaha ummadan matala ee golaha wakiilada la yidhaah la soo bandhigay, aan qabaa in ay waajib tahay in horumarka laga shaqeeyo. Horumar waxaan leeyahay dekedda, waanu taageersanahay, ha la horumariyo. Anoo marka hore u mahadnaqayaa Star TV Radio Somaliland. Waxaan leeyahay waa guul dekedda, haddii la ballaariyo waa guul dowladnimo maanta inuu ku waa leh. Marka dadweyne waxaan leeyahay wixii diidana iyo waxaan idin danahay waa in la garto dowladnimo. Waxaan hadalka ugu soo koobayaa dowladnimo maadaama xalay abdabi lagu kala saxeexday heshiiskii u dambeeyey ee dekedda Berberaad. Horena aan u taageernay in dekedda hawsheeda si degdega looga faa'iidaysto oo loo hawlgeliyo aan hore ugu taageernay. Taana maanta waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wanaagga ha la raaco, ha lagu dadaalo shirkadda BWR-na sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dalkeenna wuxuu qabanaysaa dadkeenna waa aqoonsigeenii koowaadba, shirkadda 77 dowladood ka shaqaysa. Maanta hadday Soomaaliland ay wixii ogolaatay oo in loo saxeexday, waxaan leenahay waa faa'iidadii ugu weyneed aqoonsi kalaba nooma dhinnee si degdegah looga faa'iidaystamaya dadweynaha Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa, waxaanu ka hadlaynaa dekedda Berbera oo ummadda Soomaaliland ay ka dhaxayso, oo ah haddii ay hawshu dan gaara tahay in la joojiyo, haddii ay dan guud tahayna in la raaco. Waxaan ka codsan waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Gabiilay.